ganacsiyadii dabiya ka qaadeen xafladaha qaar waxa way daahantii taalay dabiya ka hormaray dad waayeelo cajisoo dabiya la saaray ku dhawdo waay jireen fanta halkan oo ah bartamaha magaalada Buusamareeb roobabkii xalay ilaa shalay ka daayay magaalada ayaa saameeyay isku socodka dadka iyo gaadiidka halkan oo ah buundada magaalada Buusamareeb waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn uu saameeyay roobabkii ka daayay xalay isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa aad u adag maanta oo waxa xiran dhammaan wadooyinka oo biyo ay hirqiyeen Raxmaan Raxiim magacaygu waa Karmo Dirye meeshan aan joogno saaka waa caasimadda galbeed ee Buusamareeb meeshan aan taaganahay waxa hadda waa laamigii halkan buundadii waaye hadaba alxamdulillaahi barwaaqada iyo soonkii saaka ayaa isla kowsaday maxamed laakiin waxaan hadda rabaa buundadii waa go'an tahay biyo waa go'an yihiin maamulka dowladda waxa ku codsaynaa arrintan xal in loo keeno shacabka waa biyihii waa xirqiyeen magaaladii isu socodkii waa istaagay bal saameynta ka shacab ahaan ay ku yeelatay arrintan ma noga waran walaal arrintan aad u dhib badan waaye waa shacabka loo gudbada waaye oo hadda dadka xaafadii kala baxay waa laga soo baxay waa laga soo raray waa buura lagu soo daadgureynayay hadda halkan waxaan xireena waa buundadii waayo oo waa biyihii meeshan waxaa ku taala bahashay waxaa ku taala buundadii ku taala marka waa sidii loo arko hadirtaana waxaan ku xirnay calaamada ku xirnay marka waxaan rajaynaynaa in sidoo ugu fudud shaqo loo qabto hadii ilaahay aadam inuu bilow bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa cabdiraxmaan koble waxaan joognaa Buusamareeb oo deexalay jumcadii ay ku hortay magaalada dhansaan waa arkaysan biyaha dee meel kasta taabteen ama ugu daraagtay xaafadan maxaa la dhahaa waxa hadda dadka deegaanka dadka qaar way qaxeen oo xaafadii ka qaxeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin waana ilaahay laakiin dana waxa ay ma taaqabo dheeraad waaye bal saameynta ka dhalatay roobka xaalada ay iyo fatahaadaha uu sameeyay bal looga waday saameyn dadka qaar ee ganacsiyadii dabiya ka qaadeen xaafadaha qaar waxa way daahantii taalay dabiya ka hormaray dad waayeelo cajisoo dabiya la saaray ku dhawdo waay jireen fanta waay marka saameyn uu caasa gashatay waxyaabaad aragtay xanuun kala hayaa maxaa deegaan hadda saakale sayd waxaan soo aray dabaan aan tagay oo dad walaalay joogeen marka maamay waayeelo iyo wax soo qaaday baabuur ma geli karaan maashi dhaqaaqada uu caasa jireen waay codsiga in aad diraysan shaqo shaqo waxaad moodin maxaa ilaahay waxa uu ugu shukriyay maana codsi kale tama lahan wixii tahay macquul ahode la awoodo dowladda dhexe waxaan dhahay dowladan hadda ka shaqaysa galmudug dowladda hoose maamulka dowladda hoose de in deegaanka loo sameeyo wax la yiraahdo arban balaanin oo dee waxaan la qorsheeyo qorshe magaalada wadooyinkeeda biimareenadeeda waxa dhan dee dhismaha dee qorshe guud loo sameeyo aad aan haysan miyiga ka qowday mihiigaan ee halay magaalada Maldiif maqaaradii dhan buuhan ganacsi ma jaro warshad soo adam leh baabuur meer maro ma leh bajaaj warshay ba dhaaf markan alxamdulillah kullay in maayo kulay ku dhaaf sabadaan kan halay ku wahay robo muddo commission sanay man ka qowday magaalada ka qowday meelna shar dareero ma leh iraadun magaalada yaab banta baqaaradii walay dhan ganacsi ka shaqay waay ganacsatada kamid tahay adiga bal noga war saameynta gaarka ah uu ku yeeshay arinta wallahi muqayir amay kala ay bartamaha magaalada muqayir iyo calaabti dhan banaanka oo korko ay iraadun waay yani heesiski baaraga la dhan al diksiyoonki ma maleemo isbuuc dhan dhan furan oo balan Cabdirashid Axmed Barsi ku nool caasimadda Buusamareeb magaalada waxa ka jira caasimadda haye waxa ka dhacday fatahaad biyooda ka dhacday haye fatahaad biyo waxay ka yimaadeen meeliga biyo xiri magaalada magaalada meel biyaha joojisa oo koonaha ah oo dhul weyn oo aan yarayn oo ilaa iyo 100 mitir gaaraya oo rakaawo hadda kor lagu shubay biyo xiraan ah laga qoday dufad weyn laga sameeyay oo biyaha joojisa jirtay waay biyahaanu magaalada iskama soo gali sabab kaasay ku soo galeen biyaha waa ay go'day naashi wax dadka deegaanka iyo dadka maamulka midna ma aysan sameyn wax ka hortag la yiraahdo aqabada horta awalan dadka deegaanka aniga waxaan isleeyahay sababkan hadii ay magaalada wax qabad ka maamulka kaliya shaqo kuma leh dadka deegaanka waxaan rabaa inay iyaga laftooda wax qabtaan oo ay aqabadaha iman kara ay kor yimaadaan aqabadaas dadka deegaankuna wax kama qaban maamulkuna wax kama qaban haddana waa u jeedaan biyahan waxa lagu yaasaa ugu yaraan bil magaalada saartan inay raatay u badan tahay
waxaan aniga u baaqayaa han dadka deegaanka iyo maamulada iyo qolayinka wax taageero inta baan ugu baaqayaa magaalada aan biyo xireenka wax laga qabto wax kale oo magaalada aan hadda laga qaban karo oo hadda noo muuqdo ama arko biyahaas waa isdhaadhow yihiin ama waa dhamaan rabaa biyahaas oo dadka soo wareegaan meesha wax laga qabtaa inta aan dirayaa wax